Ismaaciil Baandar ayaa ugu baaqday mas'uuliyiinta gobolada iyo shacabka Soomaaliland inay gacan weyn ka siiyaan si loo joojin lahaa dadka caadaystay inay ka ganacsadaan duurjoogta iyo dhoofinteedaba waxaana wasiirku digniin cusub u diray cid kasta oo lagu qabto iyadoo ku hawlan ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta inay mutayso doonto ciqaab iskugu jirta ganax iyo xarig iyadoo amuraha ka hadlaysay wasiirkuna waxay tiri baaq ayaan soo saaray aan ugu baaqayno dad fara badan oo mas'uuliyiin ah inay wax ka qabtaan حسوق المانتو لغو هايو خيرات كيني دباعيقا ها wildlife ka ama ha ahaato dadkeena gudaheena oo runtii dila oo ugaarsada ama ha ahaato intii soo ugaarsadaan inay u diraan dibadaha marka anagu baaqaanu soo jeedinaa anagu umada reer Soomaaliland u soo jeedinay baan gaar ahaan dadka mas'uuliyaddu ay saaran tahay ayaan runtii u soo jeedinaynaa baaqaasi anagu ka wasaarad ahaan runtii dadka aanu la wada shaqeynayna madaxda ilaa askarta aanu la shaqeynayno runtii waanu tixgelinaynaa waxaanu leenahay abaal loo dhigan maayo qofka lagu qabto duurjoog qofka lagu qabto wax allaale waxa xayawaan ku dhoofinaya sharci darro abaal loo dhigan maayo xariga loo taxaabay geesta kale wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanku waxay tilmaamtay inay bilaabeen diiwaangelinta duurjoogta dalka ee lagu haysto magaalooyinka sida hoteelada iyo guryaha talabaad magaalooyinka waaweyn waxa lagu hayaa iyaga qudhooda duurjoog baa lagu hayaa hoteelada qaarkood baa haya dadka qaarkood baa haysta kuwaana inaanu diiwaangelino ayaanu u baahanahay oo runtii imaka iyadana noo socota haddii ay si dhaqso ah aanu u diiwaangelinayna waxaanay raacsan inta inay soo saareen digreeto ku wajahan xakamaynta dhoofinta sharci darrada ee duurjoogta dalka waxaanay ku wargelisay dhammaan isku duwayaasha gobolada ee wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka inay hirgeliyaan